qaar ka mid ah waalidiinta ubadkoodu ay dhigtaan dugsigani sare ee Nimada Nuruddin ayaa cambaareeyay rabshadihii shalay waxyeelada lagu gaarsiiyay dugsigani waxana ay fariin u direen guud ahaan baahda waxbarashada Soomaaliland waxaan halkan ku fadhinaa waalidiintii iskuulka Nuruddin Secondary School qaybtii Nimada oo shalay dib halkan ka dhacday oo shoob bar ahayd oo ardayda uu ka timid in koobanibaha soo abaabushay ay sameeyeen runtii dhaawac weyn baa iskuulka soo gaaray qalab fara badan baa burburay waa la qiimeyn doonaa kulleyo hawlushaa guddi baa ku shaqale oo gacanta ku haysa waxa uu quraatan halkan dareenkayga inaanu ka muujino inaanu ka xunahay dhacdada shalay iskuulka ku dhacday oo amid bulshadii ku dhacday ubadkii aanu dhalay in waalidka uu ahayn oo waxbarashadii dee runtii ay ka kala dhantaalmayso falalka noocaas oo kale anagu afkii waalidiinta ku hadlayna waa cambaaraynaynaa oo waxay fawdu ayay sababi karaan haddii waxa noocaan oo kale uu nagu sii socdo xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa gaar ahaan wasaaradda waxbarashada si iskuulku aanu muddo u sii xidhnaan oo ardaydii aanay waxbarashadii uga kala dhicin in gacan buuxda laga geysto iskuulka sidii uu dib ugu furmi lahaa dee kolley muddo u xidhaan inta dayactirku uu socdee laakiin inay muddadaasi noqoto muddo aada u kooban waayo arday fanfooraa baa ku jirta oo imtixaankii GCSEgaa sugayo kuwo kale waxbarashadoodi daba socotaa taa xukuumadda wasaaradda waxbarashada inay gacan buuxda ka geysato iskuulku maadaama private sectorkii uu ka tirsan yahay iyadoo uuna aana xukunto in sidii babla gabay ugu gurman lahayd wasaaradda waxbarashadu ay ugu gurmato taa waa ku guubaabinaynaa laakiin inta aan odhanayn carabka ku adkaynaya waxa weeye uun inamadii waxaan soo organise gareeyey ee hormuudka ka ahaa rag ka mid a ayaa iminka weli hadlaya oo miidiyaha ka hadlaya oo dee kolley inaanu ugu horeeyaba qaar kalena dabada uu ku hayo oo khasaarahaasoo dhacay kadib miidiyaha la hadlay taa ciidamada booliska waxaan leeyahay daa inaa tallaabadeedii qaadaan oo sidee fawdadii looga hortago ilmihii hadduu arko kii waxanba loo tirinayo weli miidiyihii ka hadlaya dhiirasho kale ayaa imanaysa taasina ciidamada booliska waa ku adkaynayaa halkana baaqaawa uga dirayaa waxaanu halkan ku fadhinaa waalidiintii iskuulka waxaanu aada iyo aada iyo aada u cambaaraynaynaa falkaa ka dhacay iskuulka oo ah fal aada iyo aada u foolxun wax loo adkaysan karayana aanu ahayn labaan u kala qaadayaa mid waxaan waaninayaa caruurta iyo ardaydayada waxaan ku waaninayaa dareen waalid waxaan ku waaninayaa dareen kasii xeel dheer oo dareen hooyo nimaan ku waaninayaa waxaan leeyahay hooyo xiisad keliya oo idinka maqnaataa idinkama go'do iskuulkiina ha iskaga ciyaarina inta qaska iyo qalanqaasaha wada maamulku iskuulka farta ka saara si aanu iskuulkiinu idinka dhaawacmin waayo waxa weeyaan kuraastan waxa lagu soo iibiyey mushaar fiigi yaraa laydinka qaadayay sisi kamaraha iyo wax allaaliya waxa aa burburiseen intii yarida fiig ahayde laydinka qaadayay baa lagu soo iibiyey marka heeryadood cun ha noqonina halkaa waxaan ku fadhinaa muunad ama xayn ka kooban waalidiintii iskuulka dugsiga sare ee Nuruddin qaybta wiilasha oo shalay halkan dhibaato weyn ay ka dhacday ugu horreyn ilaahay baan u mahadnaqaynaayo dhibaatada dhacday iyo intii ay leekayd haddaanay nafa ku bixin ilaahay baan ku mahadinaynaa maxaa yeelay wixii maatiiriyala amba maaddo ah waa laga soo kaban karaa annagoo ku hadlaynaa afkii waalidiinta inta joogtay iyo inta maqanba waxaanu ugu horreyn u diraynaa cid kasta oo ay iskuulka cid u dhiganaysay in aanu ka tiraasanahay ka xunnahay wixii shalay halkan ka dhacay waa mu'aasasad waxbarasho waa dugsi sare kun iyo dhowr boqol oo arday baa wax ku dhigta marka ka waalidan ahaan aada iyo aada waxaan uga xunnahay shalay halkan wixii ka dhacay waxaan ilaahay ka baryaynaa inaan la isqaadsiinin oo iskuulladeenna karana aanay ku dayanin haddii aan kan wixii ka dhacay wax laga qabanina kuwa kalena way ku dayan doonaanoo mar haddii dhibta dhacday aan wax laga qabanin dhammaantood caruurtu way isku wada daydaan waxaanu qolada maamulka iskuulka noo haysa iyaga aanu ka codsanaynaa iskuulka damageka gaadhay sida ugu dhaqsiyaha badan intii ay wax ka qaban karaan inay iskuulka diyaariyaan oo iskuulku ubadkii dhiganayay wixii aan dembi lahayn ay ku soo noqdaan iyaga taasaan ka codsanaynaa waxaa ilaa hadda miidiyaha ka soo baxaya dhallinyaradii waxaan geysatay weliba qaar weliba tahdiid iyo hanjabaad ay wadaan wax aad iyo aada u dhib la weeyey
كاس تهديد كوالا وإن دولدو أغاتو دي دينا عكالينا إنو جرانين اسكول كيسي ربا أو اسكول كيسي إن الربش آن ديار واحين مركا كار ربش الدون كايا كار ربش الديد كهدان دولدو ماشا آد يا آد قعان وقاقيسان حالكا ماشا دي مشكلة دوين باع أي عيمان دونتا مركا واحان إريادة كسو قبا قبينا يا آن آد يا آد بان وان حيالكا ماشا كدعي بالآدم وعالم كدرين كود وي موتشيان لكن واحد ماشي كان وافل دمبيد بكل مقاييس وافل دمبيد بوليس كل وقينا فل دمبيد هاي بولشادنا واو عضينا فل دمبيد هاي قفكو حتى هدو درين وقوا وموتشين ايو دي سيسيل ميون نبت قليا ايا الله موتشيا لكن وحل بربوريو او انت هالقايستو ان شريعة الاسلام قال وحادي اعضو اعضق باريتان كونا waxa la wixii halka ka dhacay baaritaanka waa inuu meel saara baaritaanka dawladda ay sameeyaysa waa inay meel saarta oo tii mushkiladda meesha ka dhacday ilaa dheemasho ee iskuulkii gaare in deer nidaam iyo kala dambeyn iyo maamul iyo dawlad baan aynu nahay waa in cid la saaro oo si dhab ah aan la oran gudiyadunba aanay gudiyadaasi raagin sida ugu dhaqsiyaha badan waa in la yiraahdo masuuliyadda halka ka dhacday masuuliyadda ciidaasa laho qaadaysa indii meesha qaadana dheemashka meesha ka dhacay iyada xambaari doonta anana iskuulka waa barbar taaganahay waxa la wixii iskuulku u garkulay waa barbar taagada way caruurteedu waa dhigata ubadheega baa dhigta wixii iskuulka dhaliilaha loo jeedinayo indii wax jeedinaysa de maamulka iskuulka ha keento haday cid cabashay qabtay ay jirto waxa ay waxaanu ka cabayna haydhaadana waa la leegi لكن الاسكول كله بربوريو عيد قرولة هي عيد حاقولة هي عيد لوجو قرابة مدن ما شلتو هذه آه أدباء وما سنتين وبعد كا الاسكول كده جينا يلا وحن هو باقي ده الاسكول كود إن لود ديارين أيو إن استياريان قف كي تهديد إلا هذا وضنا وحيلا تاي استقى إذا برسن دون تاي تهديد كله شو إلهي بام هذا له أنا وحن كم ده هواردين تا مسا محوها madrasadan ama iskuulkan caruurtu soo dhiganayse muddo badan ilaa maalintii la bilaabay la jaarno waanahay iskuulku waa la ogyahay wuxuu ka mid yahay kuwa hormoodka waa dalka Soomaaliland haddii xagga akhlaaqda tahay haddii tayada waxbarashada tahay haddii maamulka tahay haddii dadaalka tahay waxa aad iyo aad wax looga naxa ah oo argagax nagu noqday wixii shalay halkan ka dhacay wax lama filaan noqday wax si uu dhacayna ilaa imka wax sharxaya aynaan arag iskuulka ugu tayada badnaa ayuu ahaa muddada ilaa kuwii jaamacadda ka baxay ay dhiganayay inaanu shaar kale nahay iskuulkan waanu u mahadnaqayna maamulkiisa iyo macallimiintiisa iyo guud ahaan iskuulka hawsha uu dalka u hayo qaranka iyo waxbarashada ummadda uu yacni salka u dhigay ilaa maalintii la bilaabay ilaa maalinka maanta ah akhlaaqiyaadka aqoonta dadaalka iyo maamulka kartida macallimiinta iyo maamulka oo la wadoogayaha wadanka laga yaqaano wixii waxan sababay ma garanayno runtii waa wax laga murugoodo laga tiraayoodo arday iskuulkii wax ka dhiganayay isagu gacantiisa ku baabiyey waa wax aad u fool xun oo aan la sharxi karin inuu macallinkiisa mahadnaqaa xaq loogu lahaa ardayga maamulkiisa inuu mahadnaqaa xaq loogu lahaa inuu madrasadiisa iyo iskuulkiisa mahadnaqaa xaq loogu lahaa inuu taariikhda ku qorto xaq loogu lahaa inuu abaal soo celiyo xaq loogu lahaa inuu ummadiisa anfaca xaq loogu lahaa tacabkii galay inuu wax ka tara xaq loogu lahaa waxa uu ku kacay wax la filayay ma ahayn ardaydu waxa abaabushayna anuu waxay u jeedaan ilaa imika garan maayo khasaare intan ka ballaaran bay geysan gaadho dad bay ku liin gaadhan meesha oo ilaahay ka badbaadiyey naf inay ku go'aan habase ahaatee khasaare oo aan laga soo kaban karin baryaha ayaa iskuulkii gaadhay oo maaragtay la burburiyey dhammaan qalabkii iskuulka yaalay ee kala duwanaa iyo wixii yaalay ee ahaa maaragtay macluumaadkii u qornaa iskuulka sawirka aan ku hayo waa lagu tuntay wax allaala waxa sabab ahoo waxaa sababay oo imika cidi og tahayna ma jirto inaan iskuulkiisi intuu ka soo baxay haddana dumiyey oo abaabulan oo qorshaysan oo maaragtay mar qudh ah iskuulkiisi dhulka dhiga taariikhda aan ugu dee kuma garanayo oo dadkeena kamay dhaceen waxaas waxay u baahan tahay baarid la xaadi leh
قطر دير نلقوص مايو سي أنا أرنتاسي تدلك أقول بهين فتنة أبور أنا ونقول وأنا ما رتيس قولي ده عروت النور دكان سوي نبتقلية دكود هي أخلاقيات كود هي أقون تبرد لا وعينا نوجيسن أيا لو بهين أرن كان إن شعب أهان دولة أهان قود أهان دلكو والنبر ويا ودنك كود عويا وبوكا بوك تهلك دين لقود ويو وبحيد لو سيبو ووحي وحان جيستي تي عقوبة دي لوغو تلقلي إيا مارتي تلابي لغا قادة شرعيا مركورو إن قنت الحارو وحان قلو حاكو دعين يا سوات وحان كانتي مركا دمان عدي وحان كدن بيسي يا عدي فوليسي إن تلابي لغا قادة قدية دالة شاكي إيا لو سارينا ساشيخ شاكي دين سيدك ديگا أي أصو ساران أي آدي آد مهيمة إنه قلو قود هانا نسو تاقنو بربار إسبر بر تاقنو إسكولك وإسكولك إني آينو مارتي xilka inaga qaaday ee carurta ino tarbiyeeyay ee dhibaatooyada maartay aanan fulin karin la furiyay jazakumullahu khayran waan u duceynaa maamulka iyo macallimiinta guud ahaan iskuulka ee waxaan oo ka tacsiin dhibaato dhacday waanu ka xunaa waanu ka tirayoon in arintii aad iyo aad bayna xadnu ugu noqotay imkana arintan kuma aha iskuulkan kuma koobnay waa arin qaranka oo dhan saameynaysa hadii aan si fiican shacab iyo dawlad iyo maamul iyo ummad aan la isu garab taagin iskuulka khasaarihiisana wax laga qaban dhibaatooyada dhacdayna aan la daba gelin yaani waxa la yaani kara xuniyana kula hadhow todoba waxa la caadi noqonayaan hadana kuwaas abaal helin waan talaabo laga qaadin aad iyo aad ayaynu uga xunahay arinta halka ka dhacday maxamed cabdi qalinle telefishinka caalamiga bulsho hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 2 tayo waa telesom